sidee ayuu u dhacayaa aqoonsiga Somalilan? Maxayse yihiin dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Addis Ababa iyo Hargeysa? Maxay tahay sababta uu u soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya ay fariisin ciidan ka hesho xeebaha Soomaalida, iyadoo ay Soomaaliya iyo Jabuuti dagaal diblomaasiyadeed kula jireen heshiiska Somalilan iyo Itoobiya? Guusha ay ka gaareen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed dhinacyadii ka soo horjeeday ayaa qayb ka noqonaya warbixinteennan, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa ictiraafka Somalilan inay ku dhawaaqdo maalmaha fooda inagu soo haya. Kadib heshiiskii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee bishii koowaad 2024 ayaa caqabado iyo carqalado diblomaasiyadeed uu marti gelinayay aqoonsiga Somalilan ee ay damacsan tahay maalmaha fooda inagu soo haya inay ku dhawaaqdo dowladda Itoobiya. Inta aynaan u gelin sida uu u qabsoomi doono aqoonsiga Somalilan, waxa aynu diiradda saari doonaa dibaca iyo isdiibista ku timi dhinacii ka soo horjeeday Somalilan ee dagaalka diblomaasiyadeed kula jiray inay noqoto waddan madax bannaan 33 sannadood ee ugu dambeysay. Soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya ee fariisin ciidan inay ka hesho dowladda Itoobiya xeebaha Soomaalida ayaa ahayd mid ay saadaalinayeen dadka siyaasadda oo doorasa, balse dhihista ereygaasi ayaa noqotay mid aan fariir iyo la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaha ka rogay inay Itoobiya ku soo dhaweynayaan xeebaha Soomaalida oo aanay u diidanayn qodobka ay isku hayaan diblomaasiyad ahaan ku kala fogaadeen Addis Ababana aanu ka ahaynba, hase yeeshee ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya inay Addis Ababa iyo Hargeysa la xaajooto iyadoo aan Muqdisho weydiin, oo ay labada dhinac danaha ay leeyihiin kala gaaraan iyadoo aan loo baahan saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Awooddani ayaa ay 33 sannadood ee ugu dambeysay u arkayeen siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya inay gacanta ugu jirto, waxaase soo gebagabowday riyadii ahayd inay Soomaalilan tahay maamul goboleed hoostaga magaalada Muqdisho. Xaqiiqada tani ayaase ah mid aanay qaadan karaynin siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya, waxaase juhdi iyo dadaal aan sasharahayn geliyay inay bishu hortooda timaado diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ah ee Soomaaliland. Xeel dheerayaasha falaqeeya siyaasadda ah ayaa waxa ay ku micnayeen hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay mid u muuqda inuu isdhiibay maadaama uu soo bandhigay xaqiiqadii iyo ujeedkii ay Soomaaliya ka soo horjeeday 5 bilood ee ugu dambeysay. Guuldarrooyinka uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waaweynna waxaa kow ka ah dowladda Itoobiya oo deegaamada Soomaalida xuquuqaal u ah ayaa dheg jaro ku siin weyday cagajugleyntii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu ku doonayay inay Addis Ababa iyo Muqdisho ku wada hadlaan. Caqabada labaad ee guuldarrada haatan u horseeday iyo inuu keeno dibadda wixii uurkiisa ku jiray ayaa ah qiimihii ay Soomaaliya lahayd oo sii hoobanayay 33 sannadood ee ugu dambeysay oo ay Soomaalilan samaynaysay sumcad, dimuquraadiyad, iyo inay tusto adduunka nabadgelyada ay ku noolaanayso. Qirashada guuldarrada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta warbaahinta mariyay ayaa noqonaysa guul diblomaasiyadeed oo ay Soomaalilan ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba muxuu yahay qorshaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi? Sidee ayuu se u dhacayaa aqoonsiga Soomaalilan? Diyaarin iyo isku dubarid xoogan ayaa ka socda magaalooyinka Addis Ababa iyo Hargeysa, kuwaasi oo lagu soo dhaweynayo heshiiska taariikhiga ah ee is-afgarad in heshiis rasmiya loo bedelo, iyo ku dhawaaqista aqoonsiga Soomaalilan oo loo dabaaldegay. Jamhuuriyaddan Afrika ku soo biirtay 33 sannadood oo ay dadaal iyo halgan xoogan ku soo jirtay kadib ayaa waxa u suurtageliyay guusha intani la'eg goobta juqraafiga ah ee ay ku taallo, oo haatan caalamka oo dhammi u baahan yahay inay nabad ahaato. Ilo wareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya in heshiiska qaybo ka mid ah wax laga beddelay, hase yeeshee qodobka lama taabtaanka ahi uu ahaa aqoonsiga Soomaalilan oo ka horreyn doona kala saxeexashada heshiiska ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi. Hase yeeshee ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya inay isku maalin dhici doonaan xafladaha lagu kala saxeexanayo heshiiska iyo tan ay Itoobiya kaga dhawaaqayso Soomaalilan inay tahay waddan madax bannaan. Dhawaaqaasi aqoonsiga kadibna ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa soo gaari doona Soomaalilan iyadoo si ballaaran loogu soo dhaweyn doono oo uu dabaaldega ka qayb qaadan doono. Isbahaysiga waddamada tirada badan ah ee Soomaalilan iyo Itoobiya ayaana ku dhawaaqi doona iyaguna inay Soomaalilan si rasmiya u aqoonsadeen.
الوريديه ايا شيغا ايا تدوبات كحريات او هاتان لبا مالمود اون اي كدمان تاهي ان لغو بيغي دونو اقوسيغا سومالي لان يكا سايحاشادا هشيسي هالكا اي ورر كالين شيغا ايا انبشا تولاي افوضا اي نغو سوحاي سبيلو غي ده ان لغا ديغي دونو حفل ده كان واوين اقيمها ايا معناها او سمينا ايا سومالي لان ايو ايتوبيا مالين تاسي مركا لغارو ايا سومالي لان وحا اي حقيقي ساي لبا قولود او واوين كوباد ايا اه ان ايها شاي اقواسي عالمي اه او اي صدح يصدن في سندو دي وقودن بيسي وصو سمريسي ايو تنلبادو اه ان ايكا قوليستي ايو تنلبادو اه ان ايكا قوليستي سوماليا ايو كبوتي او سيوين وغسو هوركي دي انو هشيس كاني هرقالوه ايو ان اي دولاد مدح بنان سومالي لان نغطو وحي ورره كسو كردان وحا اي نكسو كدبين دونا واربحيني هنسو اعدن